xubnaha hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee u ciida ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hotel dollar ee magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in ay ka baxeen xisbigaasi u ciid kuna biireen xisbiga wadani waana ay siyaasintani faahfaahin ka bixiyeen sababaha ay u doorteen xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyaga oo arrimahaasi ka hadlayna waxa ay yiraahdeen ka jiraa'id maanta waxaan u qabannay inaan ku cadeyno hadafkayaga iyo himiladayada annagu hore uga tirsanayn xisbigii u ciid oo aan muddo ka hor ka baxnay maantana aan u cadeynayno inaan ku biirayno xisbiga qaran ee qoomiyadda reer Soomaaliland ku midowday ee ay ka dhex muuqato isbeddelka dhabta ah ee aanu aragnay inuu dalkan iyo dadkan badbaado u yahay, aanu aragnay inuu dalkan iyo dadkan dan u yahay, aanu aragnay dalkan iyo dadkan inuu dantooda dabaqabateynayo, jiritaankoodii aayahoodii noloshooda ku talinayo. Xisbigaasoo ah xisbiga wadani ayaanu maanta go'aansanay inaanu ku biirro. Muddo ayaanu ka dhursagaynay wadahadalkaygu u furnaa, waanu wada hadalnay annagu dalabkii aanu gudbinay oo nalaga aqbalay, jawaabtiina waanu ka haynaa. Mustawi Cabdi Dool sheegay guddoomihii gobolka ee xisbiga cadaalad dergeb u cid sidaa uu sheegay, aanu isku wada raacsannahay, waanu ka dhannahay annaga iyo taageerayaashayada in odayaal, cuqaal, waxgarad saasaan isku wada raacsannahay. Sida aad uga socotaan, waxaanu ahay xisbigii cadaalad dergeb u cid. Hase ahaatee, anigoo kale 7 sano ku jira xisbigaas, maanta waxyaabo badan isbeddelay way jireen, laakiin waxaa sababay oo aan diidin inaan ka digno. Taasi dib baan garanayaa. Kadib waxaan ahay dad aragtiyo siyaasadeed ku midaysan oo qarankan sidii looga qaadi lahaa halkuu taagan yahay ayaanu ahayn. Waanu saxbada waanu galay waddanka dee 3 xisbiga ka jira. Waa waraagay xisbigan maaraysay xukuumadda haysa, waxaan idhaahday ku soo noqdo muxuu soo kordhin karaa. Waanu ku soo seexday soo toosay siyaas tarteed, waxaan isla garanay inaan horta anagu aan structure iyo xeer yar samaysano, magac la baxno, isla markaana anigu xisbiga wadani la dhiirigelinayo ayaan isla garanay. Asalaan uga dirayaa shacabnaha reer Soomaaliland oo runtii habeenii maalin ka fekeraya isbeddelka dhici doona dalka reer Soomaaliland iyo dowladda cusub imaan doonta. Waxaan halka maanta ku cadeynaynaa mowqifkayaga, waan ku midaysannahay annaga iyo taageerayaashayada iyo deegaamada aan matalaynay oo dadka reer Soomaaliland qaybtood ahaa iyo dhammaantoodba. Waxaan u cadeynaynaa inaan maanta aan si rasmi ah aan ugu biirin xisbiga wadani. محمد حسين جامع تلفيشن كايستار مقالة هرقيسة.